محمد عبد الله عبدي قربوشي او كميدا اقونيهان كا غوبلكا ساحل غار اهان دغمدا بربرا ايا مانتا شير جرايدو كو قبتي مغالدا بربرا وها او كو شاعيي انو او تاغان يحي دورشدا غولها ديغان كه دغمدا بربرا انو كميد قودو غولهيدا سيدو كلانا وها او قربوشي هلكاسي كو سو بندغي خبرت يو وايا ارغنو ديرادو او ليهي شقوينكا دولاد هوسه اسغونا شيغي إن شقدا دولة هوسه بلابي كل يسقال بقول يصدق يسقال شنكي إسلام ركانه ولا سو شقيه يسقال كم إذا ما يردي سو مريد دقمة بربرة يسقونا هالكاسي كذا فاني خبرة ديس إسلام ركانه تلمامي إن أنا شيرين عد وق خبرة بدن شقدا دولة هوسه دقمة بربرة بعد ورياشة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وعيبش وتعي تضبطي بيش اللي بيتمناد سنة كلام هذا كوني يلا بعثنكا وحن هالكن كو قبنا إن شيرت رعيد وأن كذا هلا يو شاعنتا مشرحة كلها الدجان كا إيه دجمة بربرة أنا جوا محمد عبد الله عبدي قربوشة أو مدبدا دجنا مجال البربرة كنا شقينا أي شن يلا بعثك سنو ده قدم بي أنا جوا كسر نقضي طولة هاسة وحية هذا كلا نسوي شقيي لا يصدق هي سجاشن كي ثمان ماير كلا نسوي شقيي ما أنت waxaan lay soo xulay ama laygu soo dhiri galiyay saaxiib ahaan family ahaan iyo xaafad ahaanba inaan u ordo golaha deegaanka ee degmada Berbera aniguna sidii laygu soo xushay ayaan ku soo aqbalay waxaan ka soo bilaabay dawladda hoose intaan ka shaqeynayay 2019kii oo aan kala soo shaqeeyay maaykii ugu horeeyay ee in ciyaal soo magacaabay Faisal Ahmed Maxamed Faisal Madobe in la yiraahdo waxa ku xigay oo maayir isagana loo doortay Cali Xirsi Xayid waxaan la soo shaqeeyay Cabdullaahi Cabdi Faarax ilaahayna haysto oo deer loo jiray waxaan kala soo shaqeeyay Cabdullaah Xaji Cali Axmed waxaan kala soo shaqeeyay Xasan Xaji Maxamuud Warsame waxaan kala soo shaqeeyay Maxamed Axmed Xasan Talaato Cole waxaan kala soo shaqeeyay Cabdullaah Maxamed Arab waxaan kala soo shaqeeyay ninkii la yiraahdo Cabdi Jaacid Cali Cabdi Musbar waxaan kala soo shaqeeyay Siid Daawud Cilmi sagaalka maayir ayaan kala soo shaqeeyay cidiga waay aragnimo badan iyo cidiga aqoon badan dawladda hoose waxaan filayaa qof de aan uga aqoon badan mooyey qof iga aqoon badan maanta inaan jirin marka waxaan maanta go'aansaday maadaama intaas oo sanadood aan umada soo shaqeynay inaan maanta umada aan u sii shaqeyno oo aan halkii shaqadii aan u haynay aan ka sii wadno maadaama intaas oo sanadood oo aan dhulka joognay aanan dukaamayo bakhaar aan ku haysanay baacmishir laakiin umada aan u adeegin maanta inaan halkii adeegii aan sii wadno inaan maanta aan u tartamo golaha deegaanka ee degmada Berbera aniguna waan go'aansaday dadkuna way igula taliyeen in shaqada aan ka qayb galo sidoo kale musharax maxamed abdullahi abdi qarboshe waxa uu fariin u diray taageerayaashiisa iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka saaxil isagoo ugu baaqay inay qaataan kaarka diiwaangelinta si ay u gutaan xaqooda ay u leeyihiin inay wax doortaan inta waxaan raacinayaa oo kale oo qodobka labaad aan raacinayaa waxa soo socota diiwaangelinta ayaa soo socota oo la doonayo degmada iyo gobolkaba inay dadku iska diiwaan galiyaan oo ay qaataan kaararkii maxuu ahaayay in lagu codeynayay wixii hore u qaateena ay kaarkoodii hore ilaashadaan oo haystaan waxa dambe ee in ama aqaan gaaray ama aan fursad u helin inay qaataan in maxuu ahaayay in kaararka inay iyaguna ay qaataan oo iyadana aan fursadan aan uga faa'iideysto in waxa kale oo in aan inta raacinaya waxa jira dad badan oo kale oo musharixiina ama golayaasha deegaanka u bartamaya ama baarlamaanka u bartamaya aniguna kuwaas umaanu ka midnahay insha Allah hadii aanu soo baxnana oo aanu ka soo qayb galo golaha deegaanka oo aanu ku soo guuleysanina insha Allah anaguna ummada ayuun baan wax u qaban doonaa ugu dambeyntii musharax maxamed abdullahi abdi qarboshe waxa uu halkaasi ka sheegay in kadib marka laga soo noqdo diiwaangelinta uu shaacin doono musharaxnimadiisa isla markaana uu ku qaban doono xaflad ballaaran magaalada Berbera marka ay diiwaangelintu dhamaato inaan xaflad weyn aan ku qaban doono magaalada Berbera oo aan ku shaacinayo una sheegayo dadka ehel iyo asxaab mid guda jooga iyo mid dabad jooga in aan xaflada weyn laga soo wada qayb galo oo si weyn oo ballaaran loogu qaban doono magaalada Berbera andi ilaahay ka dhigo nagala soo qayb geli doonaa niman kale oo madax iyo saraakiil kale oo maaragtay xisbiyada aan iska sharaxayno kamida insha Allah iyaduna taasna way noo dambeynaysaa marka diiwaangelintu ay dhamaato maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada Berbera